afartan qodob iska ilaali subaxa hore aroorti ha ku kicin hana samayn baraka la'aan ayay ka turjumaya dib u dhac noloshaada ayay tilmaamaya iska ilaali oo ka fogow intaad ka fogaan kartid insha Allahu ta'ala assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh walaalaha barakeysan meel kasta aad ku sugan tihiin baa Allah muraadkiina sahlo ee caafimaadna haydan ku siiyo meelahiinaas aad tikintihiin ku soo dhawaada casharka kan acmaashan ama shaqooyinka kan subaxii iska ilaali waayo haddaad samaysid waxay kuu soo jiidayaan irsaaqad xumo baraka xumo faqri nabiga ilaahay maxamed calayhi salaatu wasalaam qaarkood si toos ayuu sheegay aroortii ama subaxii markaad soo toostay ama aroortii horeba iska ilaali qodobka koowaad waxa weeye in aad subaxa hore u dukaamaysid tagtid suuqa dadka qaarkood waxay jecel yihiin inta aan dadku soo buuxin suuqa oo faaruq yahay oo lagu yaryahay inay aroorta hore subaxa hore aadaan dantoodana kasoo dhammaystaan taasi wax fiican maaha yacnii mashquulkan tirada badan iyo dadkan tirada badan iyo waqtiga suuqa la joogo baraka iyo wanaagu ka turjumaya waxbaha ka carari xoogaa ciriirigaas yarka rasuulka ilaahay wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ha noqon qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee suuqa gala hana noqon dadka ugu dambeeya ee suuqa ka baxa waa goob shaydaan suuqu rasuulka ilaahayna wuxuu sheegay calamka shaydaanka calankiisa halkaa inuu ka lusho suuqa ukumihiisa uu halkaasi ku dhalo ku bacramiyo inay dadka fasaadiyaan oo halkaa kadib uga diro suuq waa saas sidaa darteed ducooyin baa la akhristaa marka suuqa gelaysid iska socon ma aha suuqna maxaa suuq loogu magacaabay horta suuqan joogaa suuqu jiraa suuqay joogtaa suuq macnihiisu waa maxay lianna dadka ku badan baa magaca loogu bixiyo suuqu waa dhudhumahan iyo lugahan tirada badan oo meesha maray yacnii saxmadan tirada badan buu magacan kula baxay ha noqon marka qofka ugu horreeya halkaa dukaa islamarkaa or dadka inta isku soo badan kasoo dukaan aad alaab kusoo gata maya baraka waxa ka turjumaysaa taas labo inaad subaxa hore seexatid waxyaalahan qaar waxay soo mareen wallaahi waana xaqaaiq dhacay subaxa hore waqti hore inaad seexatid aroortii qof xanuunsan iyo qof hurdada la tagtay waxaas ma ka soo qaaday laakiin qof waqtigaas seexday baan ka hadlayna aroorta hore lianna waqtigii irsaaqada la qaybinayo la bixinayo buu ka seexday marka nasiibkaygiiyo qof kale aad weyn sidaa darteed baa nebigu wuxuu yidhi allaahumma baarik liummatii ummadayda allah u barakee fii bukuuriha kallahaadeeda aroortii kallah xataa hadaad shaqo lahayn kallah soco soo wareeg xataa cilmigu wuxuu ku leeyahay aroortii la socdo oo lasoo rucleeyo waxay ka dhigan tahay caafimaadka macnaha waa waqti ka duwan waqtiyada waa waqti nadiifa waa waqti macaasida ka fog waa waqti nafsigii munaafiqiintu uu hurdo oo seexde oo isagu waqti waa waqti kaliina macaan wey waqtigaas ka dayac waayo ducada nebigana waa helaysaa caafimaadkana waa helaysaa irsaaqadaada nasiibkaadana waa soo qaadanaysaa insha allahu tacaala saddex qodobka saddexaad waxa weeye in ina ka hadal subaxa hore arrimo xasaasiya marka hurdada kasoo toostidba oo shaqadaada iyo gurigaada ku saabsan tusaaleo kale xaaskaadi iyo adiga waxaad ka hadasheen arrimo xasaasi oo muhiima waqtigaa soo toosteenba waa isku bilowdeenba no khilaafna in lagu seexdo lama ogola muranna lagu soo tooso lama ogola waxaba ofeyaana nolol farxadeed wanaagsan baa wada raadinaynaa saa marka hurdo ugu soo toostidba haddaad ninkaad halkaa ka gashada saas ka waran ha xataa xala markuu qar weyyeesha ereyo kasoo u qabsanaysaa macquulaba qaarkood waa dhacda marka inayna ka niqaashan oo ka hadlin arrimo xasaasi oo muhiima saa markaa usoo toostaanba arrimahaas iska ilaali afraad waxa weeye in ayna maal ka bixin aroorta hore yacnii waxaa jira marka alaabta la soo adeega ina haweenaydu aroortii dhiibto lacagtii alaab nagu soo gata aroorta hore ama ilmihii iskoolka aadaya inay lacag siiso oo tiraada hadhow wax ku gata maya waxaasoo dhan habeenkii kale dabar ilmahaada subaxii iskoolka aadaya subaxii lacagtaas in laag habeenkii sii boorsooda u geli wixii biilka subax aroorti lagu soo adeegaya habeenkii qorshe u dhiib laakiin aroorti horebaa bixin saa markaa usoo toostidba dadka qaar way sameeyaan
baraka xumo saan telmaanay iyo irsaaqad liidata iyo ciriiri iyo faqri iyo wixii meele ee maraan iyo meele ka baxa adaa aqoon waalidaas bay keenayaan. Cagsigooda marka waa maxay? Maalkay soo jiidaan, barakaday keenaan, caafimaadkay keenaan, deganaanshahay keenaan, iswaafaqiday keenaan, in laysfahmay keenaan. Wax walba dadkii hore wanaagsanaa ee salafkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa saxaabadii rasuulka ilaahayna ugu horeeyaan aad bay u necbaayeen inay aroortii seexdaan. Wax fiican maahay, aad bay xataa hadday hameenkii soo safraan oo waqti badan soo socdaan oo aroortii ay guriga imaadaan ama meesha qofka u socda ama ay degaan meel ku naslaan, may seexan jireen. Ilaa qorraxdu soo baxayso oo ay godka kasoo wada baxayso kadib ay seexan jireen. Kuweenaan markay salaad saa u tukadaan subaxba u ordaya gogoshii dugaalka lahayd waxaas yacni hays adkeeyaan, ha sabreen, xataa hurdo kasta hayso ha sabreen. Hal saac kadib wuxuu cuni karay iyo biyihiis u cabbi karay ha cuno. Hal saac qoraxdu markay soo baxdo ha seexdo haday suurtagal u tahay. Haddii kalena hadhow duurka ka hor xoogaa waa waqtiga ugu fiican qayluushka leh. Haddii kalena duurka kadib, laakiin casarka kadib lama ammaanin hurdada la seexdo. Lidaalika xadiista qaar waxaa kusoo arooray, inkastoo culimmada qaar daciifiyaan in ay tilmaameen qofka seexda casarka kadib in rasuulka ilaahay yiri wixii ku dhaca hadhow naftiisa mooyaane cid kale ayuusan dagaali. Toqonnimo iyo qofku xataa waali marka qaarka qaaday waxaas laga dhexraabay. Inkaa xadiistaasi daciiftahay, laakiin aathaar salafka wanaagsan qaarkood laga wariyay cilmiga hore waa tilmaamaysaa. Cilmiga caafimaadkana qaar baaba hadda lagu sugay daraasooyin kala duwan. Kuwa marka maxay ka turjumayaan? Maxaad ka fahmaysaa? Diinteennu inay tahay diin caafimaada, diinteennu inay tahay diin barako, diinteennu inay tahay diin nolol, diinteennu inay tahay diin agaasim iyo nidaam, inay tahay baad dareemaysaa. Mar walba oo waxyaalahan baratid, diintaadaasi jeclaanaysaa, diintaadaad aaminaysaa in ay tahay xaq oo Ilaahay subxaanahu watacaala wadada loo maro ay tahay, baad aaminaysaa. Markaad culuumtan dhan sii fahamtid, culuumtan dhan aad baratid, waxyaalaha yacni noloshaada soo wajahaya aad dareen gooniya u lahaatid. Laakiin dadkeena anoo ka xun waxa ay ku nool yihiin wax kastoo soo mara way iloobayaan, waxbaba cibro qaadasho ma lahan. Dawacadan maqli jiray waxay marayso kuma cibro qaadato. Muhiim weeye waxa ku soo maraya inay ku diiwaan gashan yihiin, muhiim weeye waxa ku soo maraya inaad ku cibro qaadatid, muhiim weeye asbaabaha keenaya inaad fahamtid, muhiim weeye sida looga baxayo inaad fahamtid. Taa waxay keenaysaa in aad caqligaadu si fiican u shaqeeyo, noloshaaduna ay noqoto nolol qurux badan, ku faraxsan tahay. Intaasaan jeclaystay inaan idin la wadaago. Afartan qodob iska ilaali subaxa hore, aroortii ha ku kicin hana samayn. Baraka la'aan ayay ka turjumaya, dib u dhac noloshaada ayay tilmaamaya. Iska ilaali oo ka fogow intaad ka fogaan kartid insha allahu tacaala. Rajaynayaa fariintaasi inay idin soo gaartay, macluumaadkiinana wax ku kordhisay. Allah idan barakeeyo horay u socda. Jazakumullahu khayra.